war degdega dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hadda ku dhawaaqday in laga bilaabo maanta uu san dalku lahayn kana jiri doonin wax la yiraado madaxweynayaal ee dalku leeyahay hal madaxweyne oo kaliya ah waxa ka soo halana ay magacaabid la mid ah golaha wasiirada yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Yuusuf Xoosh ayaana go'aanka warbaahinta la wadaagay wuxuuna ka digay inaan maamuska madaxweyne dib loogu adeegsan karin maamulada gobolada madaxweynaha dalka mooye wasiirka ayaa intaas raaciyay inay dadka Soomaaliyeed maanta u baahan yihiin midnimo iyo inay cadawgooda gudaha iyo dibadda ee isu bahaysanaya dhulka iyo badda Soomaaliyeed hal meel ah uga soo wada jeedsadaan wixii tafaraaru keenayna laga fogaado Cali Xoosh ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in cadawga dibadda diirada la saaro oo laga waantoobo in gudaheenna la isku mashquulo teetalka madaxweyne ee dastuurku siinayo madaxda dowlad goboleedyada dalka oo muddo la isweydiinayay saxnimadiisa ayaa hadda u muuqda in la garwaaqsan doono inuu khalad yahay oo dastuurka laga masixi doono loona bedeli doono maamuus kale oo ku habboon kan madaxweynuhuna u gaar noqon doono madaxweynaha dalka oo keliya weli madaxda maamul goboleedyadu kama hadlin soo jeedintan dowladda dhexe maanta ku dhawaaqday ee maamuuska madaxweynayaasha dowlad goboleedyada lagu masaxayo waxaana la isweydiinayaa wuxuu dastuurku ka qabo wixii ka soo kordha kala soo bartan iyo baraahiga kale ee aamin qaamu sakid.